Hello, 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 malay makla. Malay makla, Somali di, Somali mariole miandaha. Umadda Somaliyad miandaha. And, waharaba inan daman umadda Somaliyad inta xisaysa fankayga. And, ama xisaysa barnaamijka quruxda badan. Horta ma la imaqlaa haa iyo maya. Ma la imaqlaa. Come on. Wa alaykum assalaam. Soo dhawaada umadda Soomaaliyeed. Sifican ma la imaqlaa. Okay, life ka iskuma fiicnin. Anu ma garanayo life ka sida loo noqdo runta fiican. Laakiin hadda kadib inaan bartaa ayaan rajaynayaa. Aad baa idii salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee halkaas ay daawanaysa. Masha Allah, already 100 qof baa daawanaysa. Waana salaamayaa intaasi inta soo socotaba. Ogaysiis ayaan leeyahay arrin baan wadaa aan ugu bishaareynayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed siiba inta fankayga xiisaysa iyo inta xiisaysa barnaamijka qaaliga ah ee ka socda TV-ga Universal ee qoto qoto. Waana salaamayaa dhammaan fanaaniinta ku jira halkaas ama aktaryaasha inta mataleysa anoo qofna ka reebin ayaan dhammaantood salaan hawada u marinayaa. Waxaan ugu bishaareynayaa in uu iga soo casumay abwaan miyaan dhahaa cameramanka idinku ninka halkaas waxa ka socdo dhan idii soo daaya. Waana inagu qaaliya, waana inagu wada qaaliya wiilka habartu ahay Abuukar Mahdi ayaa isoo wacay iguna yiri habrar halkaasan kaaga baahannahay. Insha Allah waxaan ugu bishaareynayaa dhammaan inta fankayga xiisaysa ama actingkayga xiiseysa maslaxiyadkayga xiiseysa inaan insha Allah ka qayb noqon doono ruwaayada qoto qoto. Ya marka qotada dhegadaa kula qoto ba wado, laakiinse insha Allah ma walaalkaysa materiyala jimco wanaagsan adiguna sidoo kale dhammaantiina jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay. Marka waxaan idin sheegayaa insha Allah in aan ka soo qayb noqon doono ruwaayada qaaliga ah ee taxanaha ah ee qoto qoto insha Allah. De salaantuna waa xaggiina, soo dhaweyntu waa xaggiina, dawaakaas ha layla socdo. Intaasubaa igu soo mataqaanaa korotay, aan rabay inaan idin soo duubo, idinla la socodsiiyo. Marka waa inoo qoto qoto, mise qiit qiito aan dhahaa, maxaan dhahaa? Qoto qoto leeyahay. Qoto qoto. Waa ruwaayad aad u qaaliya, waa fanaaniintii hore, fanaaniintii dambe, kuwii dhexe, kulli meel isugu tageen, waa wax dadkii oo dhan wada kulansiiyey. Mahdi ha ka gaadho Abuukar Mahdi ee TV-ga caalamiga ah Universal baan leeyahay. Marka insha Allah waa inoo qoto qoto, iyo anigoo sanadka cusub insha Allah aad iga dhex arki doontaan, kana soo dhex muuqan doona. Talo subeerna ma soo kaxeeyaa, war subeerow. Subirna waa soo kaxeeya. Samsam kaba yara habar macaan. Habartay roodaa baan u jeedaa, habar yar roodaadna soo dhawow. Dhammaan dad badan waan jeclahay halka uga jeedaa. Habartay roodaa, I love you habo. Ee gabadha habartu ahay Samsam kaba yare. Farxiye kaba yarna igu salaan shanaana, igu salaan iyadana. Maasha Allah. Dee waa inoo qoto qoto in leeyahay iyo ogeysiis wanaagsan. Mataqaana si fiican ha loo sii daawado. Talo waxaan ku matali doona. Talo maxaad isleedihiin? Ma Nasteexo habar ku mataleysa? Ma Nasteexo ilmo yaroo baby oo nuuna nuuna ku mataleysa? Ma Nasteexo ayeeyo ku mataleysa? Talo maxaad isleedihiin? Ya? Ma Nasteexo oday iyo ma nin ku mataleysa? Talo maxaad isleedihiin? Ya? Idinkama sii hordhacayo. Insha Allah waad arki doontaan.
okay dhiis mar soo kaxaynaya waxa idin leeyahay see you insha allah qoto qoto heer qoto qoto aan ka mid noqday faamilka lagu soo daray waa kaas haleela socdo habeen wanaagsan jimco wanaagsan iyo jimcaysta habeen wanaagsan oo qurux badan allah inooga dhigo dhammaantiina waa inoo soo duceeya in ilaahay cimrigeenna caafimaad noogu daro iyo barako iyo khayr insha allah dawaan jeclahay waan idin salaabaya walaalahayga bye.